daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar oo ku saabsan 400 oo qoys oo ay xukuumadda Soomaaliland ugu deeqday deeq isugu jirta bariis, sonkor iyo daqiiq iyo maryaha dharka laga xidho iyo buskudka nafaqada oo loogu deeqay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee degmada Bulaxaar ee gobolka Saaxil, kaasoo markii ugu horreysay deeqda qaybinta laga bilaabay tuulada Geeru oo ka tirsan degmada lagu haya. Waxaan uga sii gudubnay dhinaca degmada Bulaxaar ee gobolka Saaxil. Waxaynu joognaa tuulada Geeri oo ka tirsan deegaanka degmada Bulaxaar, waana tuulooyinka dhinaca bari ugu xiga degmada. Waxaa saaka soo gaaray raashin ay hay-adda bisha cas ee Imaaraadka Carabtu ay soo bixisay. Raashinkaasi waxaanu halkan ku dejinay 90 qoys. Waxaa deegaankan ku nool dadkii ay xooluhu ka baxeen ee barakacay oo tuuladan soo degay. Dadkii baanu markaa iyo dadkii kale ee iyaguna abaaruhu ay meesha keeneen oo isku jira ayaanu raashinkaasi halkaa ku wada siinay. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa hay-adda bisha cas ee ku soo caawisay dadka masaakiinta ah raashinka iyo dharka wada socda. Waxaa kaloonu halkan uga mahad celinaynaa maareeyaha kahortaga abaaraha Faysal Cali Sheekh oo isaguna hawshan gacan mugle ka geystay si ay dadkan tabaalaysan ay wax u soo gaaraan, warbixintoodana hore u hayay oo ribootka deegaanka oo dhan iyo xaaladda abaarta iyo dadka barakacayba xogtooda haya. Isagana aad baan ugu mahad celinaynaa siduu uga gacan geystay dadkaa barakacay ee xooluhu ka baxeen ee abaaraysan sidii ay wax u soo gaadhi lahaayeen. Dowladda Soomaaliland oo madaxweyne ku yahay Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku xogsiinaynaa maareeyaha kaydka raashinka Faysal Cali Sheekh oo alaabtan isagu degmada lagu soo deeqay oo u keenay. Waxaan leenahay maareeyaad baad mahadsan tahay. Xeebeedka la yidhaahdo Geeri la yidhaahdo weeye, badda ayay ku dhinac taalla, dad aad u jilicsan oo barakacayaala oo dexoolo ka madheel oon waxba haynin oon camal hayn oon shaqo hayn ayaa degan tuuladan. Halkan aan joognaa waa magaalada Geeri. Waxaan salaamayaa madaxda degmada Bulaxaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa i raacday dhulka abaaro badan baa ka jira. Waxaan mahadnaqaynaa dowladda Soomaaliland marka hore, kabacdigana waxaan mahadnaqaynaa Imaaraadka soo caawiyay walaaladood xooluhu ay ka baxeen abaaruhu heleen. Mar labaad kale, mar saddexaad kale waxaan u mahadnaqaynaa maareeyaha abaaraha ee xusay dadka walaalihii abaaruhu ay dee waddanka ku hareeyeen. Waxaanu intaa leenahay dhulku waa aad baa loogu jilicsan yahay, dee waanu kaa guddoomnay maareeye. Haddii aad dee aad nasoo xustay, anigoo ku hadlaya afka ceelka magaalada Geeri iyo afka bulshada, waan kaaga mahad celinayaa. Haddii aad tahay maareeye maareeyaha abaarta, dadku waa dadkii soo barakacay, xoolu ka madheen, xooluna abaartuna weli sidii uunbay u joogtaa. Dee ilaahay baan rajaynayna ilaahay naga soo jabiyo. De maareeye waxaanu kaa codsanaynaa wixii ilaahay noogu soo kaa dhiibo inaad dadka dee aad la ogaato, aad saaka haddii le horaantoodii aad ku xustay magaalada Geeri Bulaxaar, maamulka Bulaxaar u sokaysa xagga Saaxiil xigta. Waanu kaaga mahad celinaynaa inaad sidaa u shaqayso. Haddii aad la kulanto dee waxaa kulbaa la kugu soo dhiibaa dadka ula socoto. Ayaanu maareeye kaaga mahad celinaynaa. Maareeyaha keenay resorte qarankana waanu mahad celinaynaa. Hay-adda bisha casa keentayna mahad baan siinayna, waanu mahad celinaynaa. Soortaal naloo keenayna mahad baanu ka naqaynaa. Dad ceyloobay oon xoolaalahay inoo iska fadhiyo oo deggan baanu anagu nahay. Halkaa wixiin khayr lawin baanu ku sugaynaa. Dee wixii nalagu soo caawiya waanu idinka mahadsanaynaa. Waanu noo guddoon, waanu idinka guddoomanay. Sidaa iyo si ka badanna inaloo soo ogaado ayaanu ilaahay ka rajaynaynaa. Hadde ilaahay haddii nuugu kii soo dhiibo waad baanu u rishoonaynaa. Hay-addana mahad baanu u celinaynaa. Aad iyo aad baan ugu fiicannahay. Waxaan ka odhan karaa saakana aad baanu idinka qaadanno, waanu idinka guddoomanay. Waxaynu joognaa xaruntii degmada Bulaxaar. Waxaana soo gaadhay 400 oo qoys raashinkoodii iyo 50 kartoon oo dhar ah oo loogu talagalay dadka tabaaleysan
ay xooluhu ka baxeen ee aan waxba haynin ee tuulada soo degay ee degmada soo degay ee xarunta degmada degan wixii loogu talagalay ay xukuumadda Soomaaliland noogu soo dhiibtay maamulka degmada Bulaxar haddii aanu nahay waa anaga halkaa dhignay waa anaga halkaa isugu hagaajinay u habaynay dadweynihiina waa kuwa dul taagan waxaanu halkan uga mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi iyo maareeyaha uu u magacaabay hay-adda kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu mahad celinaynaa oo kale hay-adda bisha cas ee Imaaraadka Carabta ee iyaduna deeqdan ku soo wareejisay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee aanu anagu degmada wakiilka uga nahay ayaanu iyadana u mahad celinaynaa waxa deegaankan degmada Bulaxar waa deegaan aad u ballaaran waa degmada ugu ballaaran gobolka Saaxil ugu jiida dheer waa degmada ugu xeebta ballaaran waa degmo abaartu ay ku baahsan tahay muddo shan sannadooda wax roobaba oo deegaanka qaybo ka mida ka da-ay ma jiro degmadu waxay teedsan tahay dhul aad u fara badan ma aha xarunta degmada iyo goobtii aanu saaka lixdii subaxnimo ku soo qaybinay raashinka ee geeri way ka badantaho way ka fara badan tahay waxaanu baaq u diraynaa in dadka tabaalaysan ee ku baahsan deegaanada degmadu ay xukunto iyo tuulooyinka badan ee dhowr iyo tobanka ah ee bari iyo galbeedba naga xiga in iyagana wixii loo heli karay ilaahay keeno la soo gaarsiiyo waxay dadkaasi ku teedsan yihiin tuulooyinka Salay Gargaarka Geeri Boodaale Qurco Ceel Sheekh Qabille Faruur dhul badan oo aan waxba aanay gaarin oo dadkaasi ku teedsan yihiin ay xooluhu ka baxeen baa jira dadkaana wixii ilaahay keenay la soo gaarsiiyo sidaa aanu maantaba u gaarsiinay wixiina loogu soo dhiibay ayaanu u gaarsiinaynaa waxaanu saaka soo qaybinay boqol sagaashan qoys oo geeri ah waxaanu halkana ku qaybinaynaa saddex boqol iyo toban qoys oo aanu raashinkoodii iyo dharkoodiiba aanu sidaa isugu qaybinay si alcadaala raashinkiina uu sidaa ugu qaybsamay caagad saliida kidkii xidhnaa iyo dharkii oo aanu isagana intaan u furfurnay calaa nafar aanu uga dhignay intaa aanu u gaadhsiinay sidaasaanu ku dhammaynay uguna qaybinaynaa iminka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta halkan waxa weeyaan degmada magaalo xeebadka Bulaxar waxaa lagu qaybinayaa raashinkaasi mucaawamad ah maanta hore ilaahay baa leh talabaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland baa leh Muuse Biixi Cabdi ta saddexaad waxa leh maareeyaha raashinka kaydka qaranka Soomaaliland Mudane Faysal Cali Sheekh oo la soo gaarsiiyey raashinka birta yaalla iyo maryahan annaguna si loo soo gaarsiiyey ayaan isugu qaybinay maryaha iyo raashinkiiba waa raashin iyo saliid iyo marya laga xidho dhaxad laga xidho waayo imika waxa ku jira waqtiga dhaxmaha macal maryihii waxa ku jira dhaxad marya dhaxad laga xidhiyey ilaahay baa mahadle cuntadana waa cunto nafaqo leh oo loo xagsiisa ku jirta nafaqada caruurta tiidaka waaweyn iyo tiidu dumarkaba isku jirta sidaa daraaddeed maanta halkan waxaan isku nuhi intaa inu qaybino waxaan saaga soo qaybinay suxnaba geeri oo soo qaybinay sagaasha qoysba saaga soo qaybinay imikana saddex boqol toban qoys ayaanu qaybinaynaa doolaynaado oo imika dadku diyaar yihiin sidaa la ajligeed maanta fursada qaaliga ah ayaanu imika haysano maadaama loo joogo tvga qaranku annagoo arag weligiiba tv qaran socda anoo arag weli maanta waxaanu ka faa'iidaysanaynaa warbaahinta caalamka u maranaynaa wasiirka arrimaha gudaha mudane maxamed gaayid axmed oon u sheegaynaa degmadan intaa degmadan dheer ee xeebtaasi waxaa la wax gaadhiyo ay leedahay ma jirto wasiir
أنا أقول مدحوله لا هذا منه وهي مدحوله وحكي سقيا وسيركي وحكي سقيا وسيركو يسقى مدحوله قرسيلي ده تقال واحد كي خذ برتقالكي ما هو حصان سو وهاي ما القاعدة وسيرك أنا ما أقوله وهاي أنا أقول سيرك الحكومة ما قدرنا ما بقت تقول نبول عار لو قالوا سيرك قالوا قرسيلي وسيرك مدحوله قرسيلي تقول مثلا دير إلا يجري إلا يعشق إلا يبود عليه إلا يو إلا فرور تقول مثلا سوى الله وحكي قرية لا يبشتو مد بليس مد دولة هسه وح الله وح الذي بجسته يمد عاد مد مد عاف بطنه أنا لكم هذا قال لكم شغل مسكر يصلي مرقى قلت لنا عاصمة أما تقول قبلها وح على قولنا قبل أنا قاطع هذا لما تحط دقيبة هاي وزير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد السلام عليكم وح لما انتك السلام يا إلى مدحويني إلى مارعيها نبدجلي نبدجلي وحير رعي لهاي روب هسي يوم مطح وحي هاي كله لا تغير كبار بتغير لهاي هسي وحا محلة مدحوينة وحا كمان محلة مارعيها راشيك كيف انت وحي راعي وحنا لو صد رايو صد بقول يو طبنا يوم مريو وين هر يالي وين نسوق غالي واي نسوق غالي والله قد احترا والله قيبر ايا اما كيبا بيولا يل هدو وحن نقول موي السلام عليكم ورحمة الله. markii hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliland Uuse Bixi Cabdi markii xigana maareeyaha raashinka kaydka iyo bisha casan oo keentay raashinka halka ay yaaleen maanta aan ku qaybsanayno sida odayadii horeba sheegay in dhulka waxa ka jira abaar fara badan oo muddo dheer jirtay ummad badan baa hadda isku tibi bulxaar iyo agagaarkeeda daruur maalin yar heshay bay ahayd daruurtii waa lagu markiiba doogeedii wuu dhamaaday dadka abaarti xoolihii way ka dhintaan oo aad iyo aad bay cudurro u hayaan abaar iyo gaajana ay u haysaa taa horta ilaahay bay muddo ka baryayna inuu raxmadii la soo gaari jiray ilaahay degdeg inoogu keeno oo inoo siiyo dowladdana waxaanu deelleenahay dadka abaaruhu dhaceen dee raashina caawimaha ha lala soo gaaro oo mid degdeg ah ha lala soo gaaro intani waxba ugama filo umadda waxna ka gaari mayso way ka badan tahay ummadda taalla degmada gudaha Balxaar iyo agagaarkeeda oo qura ayaa ka badan dhowr kun oo reer ama 3 kun oo gaaraysa abaarta ay isu keentay ku soo ururisay waxaan leeyahay dowladda aan dhaga oo u mahadnaqayna oo inta baa inoo keentay inay taa looga soo kordhiso waxaa jira xooluhu way bukaano cudurree qabaan kala wada nooca taana inay dhakhaatiirta ay noo keenaan taana xoolaha ay noo lolada weeyo sidaa ayaan isku salaamayaa. Waxaa halkan aan ugu mahadnaqayaa haddii ilaahay baa ka mahadda u horeeya ilaahay baa mahadda labaad madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa leh ee xukunka imka haya mahadda saddexaad waxaa iskala maareeyaha kaydka iyo raashinka haddii ilaahay baa ka dhaleeya deeqdan imka meesha la keenay ee horteena taala in soo gaarsiiyay degmada soo gaarsiiyay sida uu xoghayo sheegay ama gudoomiyuhu sheegay degmada tuulooyin badan bay xukuntaa tuulooyinka abaara fara badan baa ka jira hawsi daraato meelo meesha galbeed ka xigta sida aan warka wardhagoodka ku hayno waxa ugu hawl badan oo noogu dhib badan degmada haddaanu nahay wax la yiraahdo gaadiid xumo sida gudoomiyuhu sheegay haddii meel ama abaarta laga soo qaybiyo ama xagga nabadgelyada laga soo qaybiyo waxaanu ku gaarno haday gaadhi degmo tahay iyo haddii mid caafimaad tahay mid bilays tahay gaadhi gaadiid xumo ayaa noogu dhib badan dilay beena ka dilay waxaan ku codsanaynaa madaxda wasiirka iyo dilay beena ka dilay wixii kale ee maxamed maamulaba iyo gobolkaba in madaxda ay horta degmada wax gaadiid la yiraahdo waxa lala soo gaaray caawimo ugu horeeya gaadiid noqdan wixii kale caawimooyin ee dadka tabaaleysan abaaru hayaan loo keenayna ee loogu soo daro ilaahay waxaan ku baryaynaa in hadii ilaahay beena ka dilay uu roob iyo raxmad caawimo waxa ma gaadho gabca bilaada waxa ma kordhiyaan oo cid ma deeqaan deeq muxuu ahaa dowlin baan dadka wada gaarin ilaahay waxaan ku baryaynaa ilaahay raxmad iyo wax dadka wada gaadha
unasiyo sidoo kale barnaamijka waxa dayactir iyo dib habeyn lagu wado xarunta lagu daryeelo marka kaluunka laga soo saaro badda xeebta degmada Bulxaar waxa weeyaan xarunta degmada Bulxaar waa goobtii loogu talagalay xarunta kaluumeysiga hore waxa uu ahaan jirtay Nagfish meel loo jiray ahayd waxa imi kara dhismahan cusub wada hay'adda la yiraahdo Fair Fishing oo noogu ballan qaaday soono wada qalab kii kaluumeysiga baraf dhalayayaashii qallajiyihii iyo qaboojiyayaashii iyo tallaagadihiiba iyo weelkii lagu qaadayay kaluunka marka kaluunka laga soo saaro badda ee lagu iibgeynayay intaaba waxa noogu ballan qaaday hay'adda Fair Fishing oo imikana wada qorshihii dhismaha goobtii la dhigi lahaa qalabka oo dib u rebranding garaynaysa dhismaha cusubna ku kordhin doonta goobtan imikaanu taaganahay oo ah halkii loogu talagalay goobta kaluumeysiga ee degmada Bulxaar waxa goobtan imikana la jooga injineerkii dhismaha ee Fair Fishing oo isaguna ka warbixin doonay kulli toole qaabka ay u wadaan iyo dhismahan habka ay u wadaan iyo warbixintaan isaga la siin doona laakiin waxaanu halkan aan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka kaluumeysiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka xanaanada xoolaha iyo kaluumeysiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo hawshan agaasimaha guud ee wasaaradda kaluumeysiga oo hawshan ka wada qayb qaatay sidii looga hirgelin lahaa Bulxaar in ay noqoto goob kaluumeysi oo kaluunka waxa weeyaan xeebta Bulxaar waa xeebta ugu kaluunka badan leh waa xeebta uu dunyaha ka yimaada Laasqoray iyo kuwa ka yimaada Seyla iyo kuwa ka yimaada Lughaya waa halkii habeenkii u soo wada hoydaan waa goobta ugu kaluunka badan leh ee la wada xaqiiqsan yahay inay tahay meesha ugu kaluunka badan waxaanu doonaynaa khayraadka badda inaanu ka faa'iideysano waxaanu rabnaa inaanu deegaanka uga faa'iideyno maamul ahaan waxaanu culayska saarnay maamulka degmadu wuxuu culayska saaray sidii loo heli lahaa qalab kaluumeysi oo dhameystiran waxa halkan noo jooga 6 laash oo 3 u baahan yihiin in loo wargareeyo oo dib loo hagaajiyo 3na ay cusub yihiin mashiinadoodu cusub yihiin qalabkii kaluumeysiga ee badda la dhigayay oo nooc walba lehna waa noo dhameystiran oo noo yaala waxaanu dabadeedna isku xireynaa wixii aanu hore u haysanay iyo waxa Fair Fishing imika nooga soo socda ee imikana gacanta ku haysa dhismaheed iyo bilowgeedii inaanu isku xidhno oo nu deegaanka uga faa'iideyno ayaan noo qorsheysan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixe Cabdi waanu mahadcelinaynaa xoolaha iyo kaluumeysiga ee imika gacanta ku haya hawshaasi sidii Bulxaar looga hirgelin lahaa ama ay u noqon lahayd goobta kaluumeysiga waxa halkan inagaga dhow dekedii qadiimka ahayd ee Bulxaar oo inoo jirta ilaa 300 oo mitir dhinaca bari inaga xigta oo aynu ciribta ku haynay imika magaaladii hore ee Bulxaarna waxay inaga xigtaa dhinaca bari marka magaalada agteeda weeyaan goobtan kaluumeysiga lagu talagalay dekedii bay ku agtaala waa goob surfing laga qaaday waa goob deked ku haboon waa goob laga dhigi karo goob kaluumeysi waxaan markaa leenahay hawshaasi ay Fair Fishing gacanta loogu hayso iyagana way ku mahadsan yihiin hanano soo dadajiyaan sidii qalabka loo soo dhigi lahaa shaqadu bilaabmi lahayd wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh horta marka hore ilaahay baa mahadlay halka ay soo laga magaalo xeebta Bulxaar waa meeshii lagu talagalay nagfista in kaluunka lagu xanaaneeyo oo lagu hagaajiyo lagu qaboojiyo markaad ay la soo baxaan dadku kaluunka imika lagu qaboojiyo oo lagu hayo waxaana hawsha gacanta ku haysa Air Fair Fish injineer uu jira sagaalta ka warbi doona waxaan kala ku darayaa anagu hadaan nahay maamulka degmada Bulxaar dowladdan maanta cusub baan doonayaa in la talaasano anagu dowladda hore ka hadlay waxa la wax loo qabtay ma jirto laakiin imika dowladda cusub maanta jirta waxaan doonayaa inaan talaabada qaadano la qaadno maanta waxaan si xalineynaa xarunta kaluumeysiga aanu ku daryeeli lahayn wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kaluumeysiga iyaga ismaa kaluumeysiga aanu saragnay runtii niyad badan bay u hayaan inay degmada Bulxaar noqoto meel weyn
وسوق وراب صار قصيب بره هالول واحد كل شو إنه يا الله قرنه لذلك كش قيسن لها هاوش هسي إما كا قبض جاسو تلكينيو راسك ويجوعان شغالي ويجوعان واحد نوبه هني وسوق الجيل هيل سوق الجيل هني در قيسن لما أي كل واحد لقوا بهي بربروات ثلا واحد نص دوات كيلومتر لكن ببروات في عملها وعن قصنا دول دوتين ودول نوبل هذا دول دعسب شالا وتعالى وحي كلا يا علو كران كي قالوا حن دول إن أنا دول ذا عصب رشان قانو ولا تلعب صنو وحنا لو مدحينا مدحينا عصب مصب بيش عبدي وسير كلهم يسقوا حلا النهاي كسر لو هذا مدحينا يوسف تقبل ده بالحارة ده علينا ده أنا قرأت وحنا إن مهل كان دراته شغال إنه حي شغال إن بدن سوس عتي أو أي لقب بلعبه مركو هري بربرة بربرة وحلقة سمي مال لو كذي كلهم كايم كحوش شغيسة كلهم صدق كاف الحين أما أي واحد بدن وقبطي وحلقة سيا برفكة وحوية لب محوها إن كيدياش اللي هو كيديني وح شغالة وتشابان وإن بدن وحق بدن كرا أو يسوق يين كرا كلهم كودي لا إن توقف كسوق سهل يو أي لقب فراي طب أنا وحن وحكتين بربرة وحكو حكتين محوها سيلة سيلة وح صور ما تيم وح شغالين سيلة أفر بلود إلا عشان بلود ما لازم كشقين زي شقده ودي تاني وحوي أنا حرونتي صدق هذا فير فيشين إمك بلوده أنت بربر اللي جاي إن لايك بان اللي كان ليه هدي نقطة بربر اللي هي محوها تلاقي ده اللي بقى بوشني اللي هو كيدني يي كلون كا بسكي أو إمك صعدوا دوب هبين اللي قصمنا يو إيو كل أقف فر بدن دبص صعدوا ولا صعدها وحيسو سهرين مركب كيسو سهرين أربت أنت بدنيت ليس كده نروح وناسن كل إين حفيز بي لينو بدي أبرز سجارين كله لين مركي هوش دماغته أيون بلا صوب نجا لكن واحد مكسي شيء كلا إم برف دليل لا صعدوا إنه الله صدق تاني أوجيران إنه الله صعدوا كلام محوها تلاقيه وينه كلون كلوه كيدنا يا إنه الله صعدان أجاب كي كلا كلون كلوه محوها دي اعتريي أن حمانته وديدي حمانته وديدي يا هذه أنت أيها شو دقمدو وحن قبضي حقيقي وكرنا رجوجين وحبضن وتريسو حبضن وتريسو إن شاء الله تعالى أنا وقيبتي أنت أنا جيها جاكسن وأنا قبناينا وأنا قبناينا وأنا وضنا قيبة كلام كل المستقبل كنا ويشري يعني اللي قصي وين يو قيب كلام لو ترى نواس ورجل إن شاء الله تعالى لكن مكا أنت اللي قلنا قاشين لها وأنت نوه الرئيسه يعني قعدتك هنا وحنك جب حيا دي كل شيء قبل ذكر بقى في استنا ما يقف في استي سيلع يقف في استي بربري إن شاء الله تعالى يقف في استن دوت هل كنا إن أجب كل كين يو عدة ويا لا تيدا حق أما نصيب كويا لا توها هرب الحار هرب الحار كنت أنا وان دي سود وين يا محاها قرضا نوت رب الحال أدب نو سود وين روتي أدب نو سود وين وكم هاتين أنا قلنا وحنا نكرك هرو أنا جد محاها شركة أنا مش غيابة أما فير فيشي و وان وان وحيد كران كي وان قبلنا إن شاء الله تعالى وعن كسر قبل قبلنا يا ابن هسنت الحوكية وحكران وما هذا غنا دي كله إذا والببل سبعة دبل كريحة هي كل الدولة دي يلا أهرين تان يا حيابها ومدام بحوينا إيه وسيرك إيه كل وحي حليل دير بيسيرو ذات حنا ولا دوني إن حولها إيه كلون كباين نقدان وحيابا دي ما تقنيقا دلكي اللي كوي هاي إن الهروم مريو وحبدنا للقلي وحبدنا للقلي إن شاء الله تعالى وحن لاي كبريا إن كوي كفاديستا إلا هاي النقردقو إنو نهول إرياه وشينا بحيت هاي سومالي لان وحيالي هذا بد إلا استيد بغلو كيلومترا إما كوحنا تشغنا بلاحار وحيابها خوضن كوا كلونكا محلس ده هاي باهدي كلونة ودن كتشري وكتر يا ماشنا دوداني مكان تقايس والله والله هل كان وحي كتر إيسا وحي بربرة وكتر تي بربرة وحي كتر تي أو دائما كا لو قادي أما ده صو نقطين محوها اللي تشابي ورثة بربري وحي كتر تي نكو مركو بضق قالو كلون بو سو ساري كلون كو سو سارو هذي أنا لقسيس وحيلة أنا ذكر عدة دوني سان لقسي هذا أنا لقسيس وقول ما يود عادني ود عادني خاصة بيكو عادين الدادية أما إنه وح الله حلي له هذا سيو ما أنت نيك كلام مستعد مركو بدك قالوا أو صوص هارو فإذا كتشر تاوي حبيان هالكن واقعي ودقنا يا إنما هو شو جيا والله جو مير يا والله جو حنان يا والله جو استورجرنا يا يسوي حسال كانوا يالون كور ورقبنا كحمادين بو هرجيسة جيا سيو حتجيا بربرة وسوي بسنة وحيسي مرة الله مركو صوها لا محوها إن عد كي بسنة صوص وكي بسنة سا أيو حسيو نضيف كين هالكن كين يا دبده لو قلنا يا وكررنا يا يا مركا أقول هو حكبها يصدق خسارين طالعها اللي دادني أي اللي جبت بادي يا محوها كيدك يا برفقة وحكروا لك جبت بادي يا ده مركا لك أنا إيمانك هل كان لقصو صار بطل لقصو صار يوم وحيوبها هنايد وحيوبها هنايد محوها برف لوجو على بطة برف كي بدل لوجو لي
waxa laga doonayay prepare barka hore distance inta lagu soo soconay ya distance markuu bartan ka qaato badi uu galayaa barafki uu la galayaa markuu badi la galo barafki uu ku kaysanayaa markuu qabto uu ku daldaraya barafki kaluunki aan xumaan fresh ah ayuu halkan soo gaarsiinaya hadana isagaan xumaan fresh ah marka la qaadayo waxa la sameeyaa gaadhiga baa lagu sii dul barfinaya barafki buu haysta ilaa hargeysa ku gaarsiinaya marka faa'iidada inta leeg ya muxuu ahaa xumaantii ka badbaadinaysa kalluunka la soo saaray ama wax soo saarka waddanka dee muxuu ahaa difaaciisa ayaa laga faa'iidayaa ayaa laga faa'iidayaa dee marka taa laga faa'iidana waxa laga faa'iidayaa waxay keenaysa oo dhan lacagtii laga helayaa la faa'iidayaa dhaqaale waddanka soo gelaysa la faa'iidayaa faa'iidada isdaba socodkaba laga faa'iidayaa idinku maalan etoobiya ku xeeran waxuu baatay kolley kalluun uu jiray u baahan yihiin inku somalilan baaba u baahan kalluunka marka laga yimaado marka door noocee ba ku leedihiin in baahida kalluunka waddanka jira ka caawisan dadkan dee walaal waxaanu ku leenahay iminka xeebi waa kuna xeebtan waa tii saddexaad burco iminka waxaa ka socdaa dhis weyn oo lagu kaydinayo kalluunka lagu kaydinayo kalluunka laga soo saaro ama bulaxaar ama muxuu ahaa berbera ama seyla ayaa la geynaya intii gaadi karta marka la geeyo taana keydkii buu ku helayaa keyd weyn baa imika la wadaa laba konteynor min afartan tan oo kalluuna qaadaya iyo suuqii lagu iibinaya baa laga wadaa imikaas socda hadda gacanta ku socda muxuu ahaa shaqadan se u socoto ayuu ka burcana u socdaa kii hargeysana imikaa la bilaabaya boorema muxuu ahaa weli lama bilaabin laakiin meeshii lagu bilaabi lahaaba weli loo banaynin iyaduna insha allahu tacaala waxay kusoo jirtaa dariiqa haddii loo beyska ay keenaan qolada deegaankii keenaan si ay halkan u keento kale iyaduna way socotaa marka keydka soo saarkii halkan keyd baa lagu sameynayaa halkii suuqa lagu iibinayana waxaa loogu sameynayaa qaboojiyaal labaad iyo keyd labaad oo laga iibiyo oo aan laga wayn marnaba karuunka kaasa ku jirta faa'iido taasina way taasi leedahay ya daawadayaal waxaa isaguna barnaamijka ku jira oo aanu xog kooban idiga haynaa beerta ay timirtu ka baxda ee dowladdu leedahay ee ku taala degmada bulaxaar halkani waxa weeyaan beerta timirta dowladda jamhuuriyadda soomaalilan beerta dowladdaas kaleh waa beerta timirta ee mashruuci soomaaliya berigii hore ahaan jiray la odhan jiray dowladda soomaaliya imikana dowladda soomaaliland baa le beertan timirta aynu dhex taagana imika waxaana maalgeliya maamulka degmada dowladda hoose ee bulaxaar ayaa maalgelisa laba nin baa ka shaqeeya habeenii maalin buu taagan yihiin meel kaloo ma kaa tagaan waayo meesha waxa joogto bahala dhiddu ayaa jirta ma dhiddi laydhaa hadday ka dhaqaaqaan gabta waxaabu istaagaysa labadaa nin mishaarkooda nagaa siina cid dowlada naga caawisa ma jirto hayad naga caawisa ma jirto maamulka degmada dowladda hoose ee bulaxaar ayaa siiya mishaarkooda iyo rashinka meesha ay cunayaan maanagaa soo dhibna timirwlimkasoo baxday imika wasiirkii hore ee beeraha barl wuxuu nagu yihi saddex sano markay joogto ayaa laga guranaya buu yihi imikana waxay marata laba sannadood markaa imika intan waa boqoyo dubafarta geedaa ayaana beeray waxay beeran yihiin laba sannadood imika halka waxaan ku qodnay boqol god baan ku qodnay marta waxaa laga abqaalayaa taa taasaa la goynayaa taasaa la goynayaa oo god cusub lagu ridaya markaa boqol kaala marka lagu daro waa laba boqol iyo kontan ayay geed bay noqonaya insha allah maxay xaggii wax soo saarka timirta waddanku timir u baahan yahay in la cuno oo de waxay ka mid tahay waxyaaba ugu muhiimsan midhaha la cuno marka haddiiba sida noqoto soo baxdo beertan aad sheegaysa inay dowladdu leedahay ee ku taala degmada bulaxaar maxaad is leedahay bulshada iyo xukuumadda in beera sidana la sameeyo dowladdu leedahay horta waa la mahadiyo dee horta waxaan jeclahay in sanadkaa sanadkiisa lagu afuraba aduu ay rabaan hadaba lagu afuro ayaan jeclahay adu a la idhahdo maadaama haddii sanadkaas lagu afuro dawaa faa'iido ay soo haysay dowladdii soo haysay degmadii soo haysay annagana dawa no magaco bulaxaar baa timir beerta soo saartaba timirta la cunayaa dowladduna magac bay ka helaysa dee manaafacaadna waxa ka helaya dadkii soomiya adu a la idhaha marka waan aragnaayo de meeshu waa xeeb marka xeebtu timirtu ma aad uga baxda meeshan waxaa ka bixi jirtay timirtii ugu badnayd soomaaliya bulaxaar bay ka bixi jirtay mashruucii timir soomaaliya markaa timirtii hore way go'day tan dambe imika waxaan kula joognahay inay tii ka noqoto biyuhu waa mamacaana biyuhu waa yaqanaan laakiin biyaha qeyba ku baxdaaba ay ku baxdaa timirtu say noo sheegan de namada ka shaqeeya iyo wasiirkii hore beeruhu waa noo sheegay marka waxaan baaq u dirinaa wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha inay noo yimaadaan oo beertoodan dowladdaas kale wasiirku yimaado beerta beertii wasiirka waa tii madaxweynaha waa tii dowladda waa tii shacabka somaliland inay yimaadaan shaqaalahaana ay naga caawiyaan wixii kale beerta lagu soo kordhinaya naga caawiyaan baan ayaan lenahay wasiirka adu a la idhahdo agaasimaha iyo wasiirka waxaan leenahay waxaa joogaa isduwo aada u furcoon degmada gobolka saaxil maxamed jaamac la idhaha loo jari buu loo yimiday ninkaasna waa ni aad naloo shaqeeya waxaan lenahay wasiirka beeraha
إنه كسول هذا بيأس تسمير تدور دولة حسنا الله تعالى إن تمرك الله يجي وحب قدوم يكحين كدقمة بالحار مركا بيا ما يديك صور لما يجي مساء عيل بيهن كل هذا هاي بيرت دولة دقمة بالحار الشيء ميها أركا عيل بيه كل هذا هاي عيل كاسي بيا تجيب سطورة ما بقول ده بتسوي تجيب بيا سطورة بركت بوك سوري لا ما قصا قدام بس ما نبيه ساسر ورابيا مركا عيل كنا مكيم قالوا دون كعبي سلا ما هي كان بيرت قروي دولد بسكره دولد بسكره بيرت قروي ما قرشا ما يدقو شيء سائنا بيرت دولد أكو درتان مريار كلا وحصصار له سوى دم كو وقمر مو ألات دي بدو جاي ما نسوي وحصصار كود دم لوكر دي قرشا ما يدقو شيء سائنا أي تم يكلا مشي يار كلا وحصصار رول لين تي وحيا بك الله مدا أكو بيرتان والله ورجينا إن شاء الله تعالى ما خرنا والله قبيري لكن مكاهدين ملهم بيوت بيان دامو يرفض حلو وحلو وحكسك بحيا لكن بيها القناة كان كوي الله قيد وصل قيد كير كان بحير لكن هذه بيجي معاملة على قضاء ما بيجي زير فوت وحلا وحصل كم حياة بتها ده وضيال صار كيس أنا خلني وابرت إن تمرتا دولة الصومال اللي هذا هي كنت على الدقمة ده أبو الحار قبل الساحل ومركي جوه رئيسين أركو ده بير دولة دولة هذا هي مركي لقي ما ده بيرها مشروع كوي الله قلبيت ك الصومال الآن يعيد ما ده دولة بيرته بير دولة دولة هذا هي حياة كنت على ده خضرت ده لقى بير تمرتا ودن وح كهر مرة وخا مارما waxyaabo badan diyad ka yimaada marku kordhiyo wax soo saarka dalaga beeraha tan waxa ka mid tahay siyaasadda xukuumadda madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi xukuumadiisu ee ku wajahan xagga wax soo saarka beeraha iyo dalaga waxa la jaan qaadaya oo dadaalka taa la mid wada dawladda hoose degmada Bulhaar tan waxa ka mid tahay dirooyinka kor u qaadaya wax soo saarka xagga beeraha iyo miraha dalaga beeraha inta ay ku soo gabagabeenaya barnaamijka beerta timirta degmada Bulhaar sawirka waxa qaaday Cabdi Cumar Jibriil inta ay ku soo gabagabeenayaan waxa safar xamaana barnaamijka mid la mid ah inta kulmi doona xilal assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.